heshiis ka wada hirgeli waayay mas-uuliyad darro siyaasadeed iyo niyad sabilaan siyaasadeed darteed. Sababtu waxay tahay madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu marnaba iskuma dayna isaga iyo dowlad goboleed. Goboleedyadu inay siyaasada dalka iska fahmaan. Haddii waa ogtihiin, saddex madaxweynaa la bixiyey: madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Hirshabelle, iyo madaxweynihii Southwest. Inta waxa loo bixiyey ahayd siyaasad madaxweynaha dalku oosan ku qanacsanayn si oo u soo laabto mar kale oo loo doortana, wuxuu rabiyey inuu keensado madaxweyneyaal siyaasadda kala shaqeeya. Waana sababta madaxweynaha Galmudug, Hirshabelle iyo Southwest ee hadda madaxda qaranka isugu dhow yihiin ayagoo ka cabsanaya madaxda qaranka. Waxaa la rabaa waxa jira in la caddeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, sababta ay ilaa hadda dowladda dhexe isu hayaan waxa waaye waxay kala shaqeyn waayeen soo noqoshada madaxda qaranka ee hadda joogta. Tusaalooyin buu waxaan idin siinayaa marka. Sidaa ogtiinba, ciidamada waxaa loo aasaasaa inay dalka difaacaan, shacabkana iyaga runtii ay ku nastaan. Dowladdii dhexe ee Soomaaliyana burburkeedu waxaa ku ahaay markii ciidamadii qaranka loo adeegsaday dadka Soomaaliyeed. Waa wada ogtiin, taas waxa loo ogyahay wax qarsoon maaha. Burburka meeshuu ka bilowday Soomaaliya xataa. Waxaan rabaa marka inaad ii sheego, Soomaaliya hadda ciidamadeeda tababaraa loo diraa. Imaajin waddan 27 sano aan doorasho ka dhicin Eritrea ay ciidamada noogula soo tababaraa. Ciidanka Eritrea loo diro ee afarkii loo geeyo, ee afarkii kaalintiisa ay u qudbeeyaan, ee Soomaaliya ku soo laabato, maxaa laga sugaa? Ii sheega. Waxaa laga sugaa inay hirgeliyaan dictatorship. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa wixii jireen loo sheego. Hal tusaale aan siina. Mar kasta hadda waxaa la yidhaha madaxda dowlad goboleed iyagaan rabin inay la shaqeeyaan. Madax kasta ee dowlad goboleed caqabada lagu furay. Puntland waa lagu furay, waa loo soo diray, Ilaahay ka badbaadiyey. Axmedoobi waa joogaa, hadda waa fadhiyaa. Markhaatiyuu ka yahay, xataa diyaarada waxaa laga soo kiciyo guday si kismaayo xoog loogu qabsado. Weligood ma dhicin taariikhda wax Soomaaliya ka dhaca sanadkan. Qof ka hadasho waa la'aya waxaas. Waxaa la isku dayay xataa marka siyaasadda la isku khilaafo dadkii Soomaaliyeed in dawooyin loo geyn waayey. Diyaaradihii Kismaayo iyo gobollada qaar tagaya xataa waa la joojiyey. Madaxda qaranka waxaa loo diiday inay xabar ka safraan ee xataa baladweyne tagaan. Wax taariikhda dhaca ma wax Soomaaliya ka dhacay. Cid ka hadlaya ma jirto. Qofka jooga Hargeysa oo Soomaaliga oo raba wadahadal in lala galo, haddii calaamadihii 88-89 dhaca oo Soomaaliya uga jeedo, sidoo Soomaaliya ugu soo noqon karaa ma ii sheegi kartiin? Ii sheega. Qof ii sheegi kara ma jiriyo. Hadda waa ogtiin ciidamada Maraykanka Soomaaliya waa ka baxeen. Yaan iska kaashanaynaa shabaabka, ii sheega. Yaa information na siinaya, technology-da naga caawinaya, operationada ay rabaan ay qaadayaan waxay nagala tashanayaan ma jirto. Sababtoo ah siyaasad xumadeena darteed iyo annagoo ciidamada u isticmaalayna inaan uga shaqeyna siyaasaddeena darteed ayay nooga baxeen. Qof kasta waa ogyahay. Haddaa nin saaxiibkii hadlay wuxuu ku yidhi faragelin wuxuu dhahay dowladeed. War dowladii dhamaad xiriirka waa loo jaree. Qadar iyo casmara bisaa noo aray dowlad kama xiriir la leena. Ewaraa laga soo dhigay dowladihii. Dowlad joogta miyaa jirta? Aniga waxaan ka naxsanahay ma ahan runtii. Dowladaha qaar xiriirka aan la lahayn 30 sano, 40 sano, 50 sano laga shaqeynayay, habeenkii ayaa kowda habeennimo iyo labada habeennimo aa la soo toosaa. Golo wasiir oo shiraa ma jiri xataa go'aan ka qaadanaa. Madaxweynaha soo toosaa wasiir warfaafinta u dhiibaa, waa hadlaa dowlad hebel xiriirku jirna uu leeyahay. Goormay noqotay dowlad hebel xiriirka loo jaro labada habeennimo iyo saddexda habeennimo inaad ku dhaarshee? Ii sheega. War dalka meesha loo wada ani waa garala ahay. Waxaa soo haray aada maanta waxaan ugu faraxsanaa laba tali oo saaxiibaday ah jooga, Bashiir Amerika iyo Bashiir jaamaca jooga. Ma igaa xumaan, Jawaare guddoomiyaha baarlamaanka u ahay. Markii la bixinayay laba tali ay ahaayeen amar la siiyey, guddoomiyihii ah waxaa la yidhi furayaasha xafiis ka soo qaada. Markaasay guddoomiyihii iyo guddoomiyada laga qaaday bay furay xafiisyada ka dooneen ilaa amar la siiyey. War dalkan dal qofeysta waaye. Dhibaatada jirtana waxaa waaye dalkan ma ahan habka Soomaaliya la rabo in loo wado looma wado. Dowlad goboleedyadana xiriirka loo wada jiray, dalkaana sidee la rabo in loo wado doorasho lagu geliyo hab macquula ma aha. Amni lagama shaqeyn karo iyadoon siyaasadda laga heshiin. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan laga rabaa taas. Waxaa soo haray, waxa yaraa dhiman, waxaan rabaa mashruuca waxa jirkaa soo haray.
أنا مشروع عن كشقيني برنامج هيرجريني وزارة العدالة وزارة السبورتسك وزارة الأمنية وزارة الانيرادة وزارة صورنا معاك كين إرجو استراتيجية عن كشقيني فكرة حجرك على غرتك وحنكود ده لنا حتى الشعب كقارن السعودي بان وأوكتي المختار روبا السعودي بي شيخ أتما السعودي بي زكريا حرسيا تصالة السعودي بي هذا وشقيا مختار روبا مركز السعودي بكذب سياسة دو بحور أو ترتمى والحر حبسي الجري dadka kala shaabka say soo diibaan qofki soo diiba hadii xurriyada la qaasay soo diibayaan dalkan habka siyaasadiisa lagu wado amniga laga ma shaqeyn karo Soomaadan la isma keen karo salaamanti salaam aleekum raxmatullahi wa barakaatuh ma santay en wa شركه The World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya. Hadda si amaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyay ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. بحن ميسد واح خدمة أه صدح ذا العقد رشو إيكو جوهر ريا أدى جوال ريمت أدى جوال استعمالي كوركا 3-3